tusa ayaa dantii ka dhigarayeen inay ka soo baxeen, laakiin dabaqadi ay tahay dantii dowladda, dantii dowladda, dantii dowladda ay ummadaba inta muraadkeedu yahaanu aanu wax qabsanayn xoojin muraadkeeyaga iyo waxyaa tacabkayaga xoogayga xoojiyee dantii dowladda waa inta lagaa galada beerley aad caan bay ku tahay beeraha gudaleer baa beerahaas haddii la kala jiro magacaasi leedahay beerley yidhaahdo waxaan hubaa haddii ay hesho shuruudaha dadkan iska fadhiya darbiyada iyo dhulka iska fadhiya qayira iyo waxa qayiraada iyo qaadkan iyo fadhiga waxa u wacan hoggaamin la'aan oo haddii ilaahay ka dhigo maaragtay iyo cid hawlgelisay u baahan yihiin in la baraarujiyo la hawlgeliyo oo la dhiirigeliyo ayay u baahan yihiin dowladda iyo dowladaha haddii ilaahay ka dhigo intaasaa looga baahan yahay ummaddu waxay u baahan tahay cid hoggaamiso si waxaan u hoggaamiso u qorshaysa noloshooda